dowladda dalka Turkiga ayaa tababaro soo xidhay ciidamo gaaraya 5700 oo askari, kuwaas oo ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya inay ku difaacato hawadeeda iyo xuduudaheeda. Madaxweyne Erdogan oo xadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Soomaaliya mudane Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay tababarkii dhammaysteen diyaarna ay u yihiin inay hawlgalaan. Sidoo kale waxaa dowladda Turkigu ay ku caawisay dowladda Soomaaliya 18 diyaaradood oo 7 ka mid ah ay yihiin kuwa loo yaqaano miiga ama kuwa diyaaradaha dagaalka, xagga 3 ka mid ah yihiin kuwa xamuulka u qaadi doona ciidamada militariga. 8 helikopter ayaa iyana ku jira diyaaradaha ay ku caawisay dowladda Turkigu dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa deymisay dowladda federaalka Soomaaliya 5 diyaaradood oo ah miigagii casriga ahaa ee dunidu isticmaasho, kuwaasoo modelkoodu yahay T-50TX. Diyaaradahan ayaa waxaa soo saarta dowladda Turkiga, waxaana qiimahooda lagu qiyaasay $1.2 milyan Mareykanka ah, taasoo dowladda Turkigu ay sheegtay in ay deyntan bixin doonto dowladda Soomaaliya marka ay cagaheeda isku taagto. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa walaac badan ka muujisay ciidamadan gaaraya 5700 ee askari iyo diyaaradahan cusub ee lagu caawiyay dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku dabaqday khilaafka u dhexeeya hadeer dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ka haysato, taasoo ay sheegtay in haddii awood intaa leeg dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ay weerar ku eekaysiin doonaan maamul goboleedyada ay taageerto, kadibna ay ku soo ruqansan doonaan dalka Kenya. Dhanka kale, waxaa hambalyeeyay shacabka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay in ay tahay guul iyo horumar dhinaca saxda loo dhaqaaqay. Dhegeystayaal, halka aa warkaasi ka dhageysanayseen waa Ogaal TV, waxaanaanu idin leenahay waa ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanayseen fiidiyowegada. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana aad ku dhufataan si aanu mar walba aad u hesho xogta iyo wararka cusub ee ay idin baahiso Ogaal News. Waa mahadsantihiin.